madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaabilay madaxa bangiga adduunka Marwo Christina Svensson oo ay weelinaysay Marwo Kaltuun Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee bangiga adduunka. Waxaanu madaxweynuhu ku xog waramay qadiyada madax banaanida Soomaaliland oo uu Xuseen Qarankani halkan ku soo gaadhay wadajirka xukuumadda iyo shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankana waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac ee Soomaaliland iyo bangiga adduunka, iyo sidii loo ballaarin lahaa loona horumarin lahaa mashaariicda horumarineed ee bangiga adduunku ka wado gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca wafdiguna waxay ballan qaadeen inay dardargelin ku samayn doonaan sidii loo wada shaqayn lahaa, dadaal iyo juhdi badan ay gelin doonaan mashaariicda horumarineed ee bangiga adduunku ka wada Soomaaliland. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelnay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud Ragsaale, qorsheynta iyo horumarinta qaranka mudane Cumar Cali Cabdillaahi Bade, horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo la taliyaha madaxweyne arrimaha dhaqaalaha Dr. Cismaan Sheekh Axmed Maxamed Cali. Adan wararka telefishinka madaxa banaan Star Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.